بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى أيان أمهد علينا مرول دائما وأبدا. waxaan ilaahay ugu macad celinaynaa nicmada uu ilaahayna siiyey, nicmatul iimaan, nicmatul iijaad, nicmatus saxati wal caafiya uu ilaahayna siiyey alxamdulilah, iyo nicmada waafajinta khayrka. intaasoo dhan ayaan ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu watacaala uu noogu nicmeeyey. waxaan ku sugannahay xarunta jamaacatul khayriya Makina Road Kenya ayaan ku sugannahay, maqaamkii sheekheennii jaliilka ahaa sheekh xasan macalin cabdi oo caan ku ahaa sheekh xasan qoryooley, haniyun can tacriifi weeyaan, yani waa la garanayaa sheekh xasan qoryooley, sheekh xasan macalin cabdi. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. ziyaartiisii tan waa ziyaartii 13 oo yani sheekha la ziyaaranayo. mid ziyaartan hadda aan xaadirka u nahay ayaa ah ziyaartii 13. waxaan maraynaa 4 bisha jamaadul aakhir hijriya 1445 ayaan maraynaa. isla markaasna milaadigana waa 16 bisha December 2023 ayaan maraynaa. waxaan ku sugannahay xarunta jamaacatul khayriya oo uu qaa'idkeedii yahay, hogaamiyaheedina uu yahay, dariiqada uu hogaaminayo sheekh cabdiraxiim bin sheekh xasan qoryooley xafidahullah wa racaahu. allaha xafido cimrigiisa, allaha dheereeyo. marka alxamdulilah, caawa halkan waxaan ku fadhinaa akhyaar alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saadaadkii iyo ashraaftii iyo akhyaartii. wax maqan ma lahan. ilaahay baan ugu mahadinaynaa subxaanahu watacaala nicmadaas uu ilaahayna siiyey. marka isu imaatanka iyo wujuuhdan barakaysan oo maanta walilaahi alxamdu walminna oo halkan ku soo wada kulantay ayaa waxay tahay nicmo ilaahay uuna siiyey. alxamdu lilah. waxaan ka koobannahay asharaaf, reer sheekh uweys, reer shimuxdiin macalin mukaram, dhammaan jamaaco ehel, kulli khulafo waaweyn oo akaabira, mashaa'ikh dhammaantoodii waaweyn oo murabbiin ah, yacni murabbiyiin ah ayaan wada fadhinaa. kullina waxaad arki doontaan, shaashadaad ka arki doontaan. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. ziyaarada ugu kala yimid meelo kala duwan, kaakuma laga soo bilaabo ilaa xeryaha qaxootiga, ilaa meel waliba Nairobi, Mombasa, meel waliba laga wada yimid. ziyaartana biri oo axadda ah ayuu ku beegan yahay banaanbaxeedii. habeenka isniintana waa dhafarka siyaarada. axbaab badanna way soo socotaa oo weli aysan imaanin. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay noo nabad keeno, ayagoo caafimaad qaba, safarkoodii sahal ilaahay aga soo dhigo, safar aan aafo lahayn, shiddo lahayn, safarkoodi inuu ilaahay ka dhigo. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. hadda waa iftitaaxi iyo hordhicii ziyaartan ku dhex jirnaa. ilaahay baan ugu mahad celinaynaa subxaanahu watacaala. kulanka noocaana laisugu yimaado oo awliyada ilaahay lagu xusaayo, macnaha waxa weeye shacaa'irta ilaahay, diinta ilaahay nooleynteeda, shacaa'irta diinta ilaahay nooleynteedii ayay ka mid tahay. culimmada ku sharafoobeen diinta, culimmada yacni ilaahay subxaanahu watacaala lisaankooda diinta ugu hiiliyey ayuu ka mid yahay sheekheeni sheekh xasan qoryooley. anigu markaan sheekha bartay waqti fog weeyaan, 91kii 91 awalkeedii weli ayaan sheekha bartay, oo anoo markaa joogay magaalada Awdheegle, degmo u dhow anoo jooga. alxamdulilah, sheekhi xilligaas ayaan bartay. markaas ayuu sheekhi daaci ahaa, oo markii aan baranayay sheekh xasan wuxuu ahaa mid sheekh mikrofoonka u haysto inuu diinta ku koryeelo. ilaa uu sheekha ka shahiidayna weligiisa hawsha diinta ayuu saas u hayay. alxamdulilah, ilaahayna sacyigiisa iyo camalkiisana ilaahay wuu aqbalay. shahaado ayuu ilaahay ku sharfay, sida mashaa'ikhdiisa iyo saadaadkii isaga ka horreeyeen uu sayidi sheekh xaaji uweys bin maxamed alqaadiriya uu ka mid yahay. siday macnaha dhammaan yani shuhado ay u noqdeen ayuu sheekhi isagana waddadaas buu ilaahay raaciyey. sheekh qaasim ibn muxidiin albaraawiyi markuu sayidi sheekh xaaji uweys uu ka hadlayay wuxuu yidhi: mutta yaa shaykhi shahiidan laa zilta marxuuman, yani sheekhaygii shahiidnimaa ku dhimatuu yidhi. hakada saadaat walfudalaa uu ku khatimaa. marka saadaadka iyo fudalada waxay dhimanayeen ayagoo shahiid ah ayay dhimanayeen.
sheekheeni sheekh xasan qoryooley raxmatullaahi calayhi shahiidnimadii taas ahayd ayuu ku geeriyooday. waa sharaf ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. ilaahay baa marka mahad iska leh. ziyaartaan aan isugu imaanay waa ziyaartii 13aad. waxaa la akhrinayaa qur'aanka kariimka ah, waxaa la akhrinayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la akhrinayaa adkaartii towxiidkii. intaasoo dhanna waa in mubaax ah, loona baahan yahay in lagu sifoobo. ilaahay baa mahad iska leh. macshar saada, insha allahu waxaa noo xigi doono amdaaxdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. qasaa'id macaan badan oo nebiga ammaantiisii ah ayaa noo xigi doono. maxaa yeelay mashaa'ikhdeennii duruqda suufiya meel waliba ay joogaan, tarbiyadooda waxaa number 1 ka ah in yacni dadka ilaahay lagu xiro subxaanahu watacaala, oo in ilaahay dadka nebigoodii lagu xiro, in bashariyadda iyo mu'miniinta in ilaahay lagu xiro, rasuulkiisana lagu xiro. wa adiicu llaaha wa adiicu rasuula, ilaahay in la adeeco, rasuulkana in la adeeco. mabda'a dariiqada sidaas ayuu ku dhisan yahay, in bashariyadda iyo mu'miniinta ilaahay xarigiisa loo dhoweeyo, xadrada ilaahay la istaajiyo, si rilaha ilaahay loo helo, adduunye in laga zaahido, dhaldhalaalkeedii laga zaahido. intaas ayaa maxaan ku idhaahdaaye manhajka nidaamkiisaba uu yahayba, in ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa lala tago maalin yacni aan yacni faan iyo wax kala jirin, qalbin wanaagsan oo saliima, ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, qalbi fayow in ilaahay hortiisa lala tago. intaas weeye manhajka dariiqada, in ruuxda ay noqoto mid saafi ah oo la dhaqay. arwaaxda way xanuunsataa, sida jasadka u xanuunsado ayay arwaaxda u xanuunsanaysaa. marka jasadka waad aragteen intaasoo isbitaal iyo intaasoo nooc jiro ah ayaa ku jira, waa laga daweynayaa mar waliba. arwaaxdana ruuxda banu aadamkana sidoo kale akhlaaqiyaadka xaggeeday ay ka bukan kartaa, way ka xanuunsan kartaa. cudurro badan ayaa jira nafta ku dhaca, xaqdiga ka mid yahay, xasadka ka mid yahay, istutuska ka mid tahay, cuqdada ka mid tahay, faanka ka mid yahay, kibirka ka mid yahay. waxyaalahaasoo dhan waa amraal ku dhaco nafta waay. marka see nafta intaas cuduree looga zuuliyaa, looga daweeyaa, dadkana ilaahay lagu xiraa subxaanahu watacaala. intaas weeyaan dariiqada aasaaskeeda, in dadka ilaahay lagu xiro, laga dhigo addoomo, isla markaana ka run sheegaan qoolkii ilaahay ee mar waliba aan ku dukanayno oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. marka insha allahu macshar saada, haddana waxaan dhexgelaynaa qasaa'idkeennii amdaaxdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. waa farxaddeenni weeyaan, nebiga inaan ku sallino, waa ku caafimaadaynaa, waa ku daawoobaynaa, ruuxeenni ayaa weheshanayo. alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisi badinaayana hadda waa la ogyahay ajarkiisa, wax koobmaya ma aha. salliga nebiga in la badiyo, lagu celceliyo. nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa, wardigaygii oo dhan rasuulka ilaahay waxaan ka dhigayaa salligaaga. markuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi hadday sidaa aad samaysid, murugadaada waa la kaafinayaa, deentaadana waa la gudayaa, hamigaagii wax waliba aad ku murgoonaysid ilaahay wuu kaafinayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa, deentaadana waa la gudayaa. intaasoo ahayd intaan la daalaadhacayno. inta aan la daalaadhacaynana daawadiisi waa salliga nebiga oon badinno calayhi salaatu wasalaam. nebiga salligiisii oo la badiyo cadadka ugu badan, haddii ruuxu maalintii uu ka keeno 300 oo salli, 300 jeer uu qofka haddii uu nebiga ku salliyo, ninkaas waxaa lagu tiriyaa kuwa salliga nebiga badiyo waay. laakiin 300 wax ka yar haddaa maanta salligaaga u yahay, berina uu yahay, weli ma aadan gaarin kasratu salaati calaa rasuulillaah, weli lama gaarin. laakiin 300 maxaa lagu akhrin karaa 5 daqiiqo soomaan, waa waqti kooban. markaas waqtigaas kooban haddii maalin waliba aan 3 yacni maxaan ku idhaahdaaye 300 oo salliga nebiga aan ratibano, nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni salli waliba aan sallino, malaa'ig ayaa xambaarayso, rasuulkaa loo geynayaa. hebel hebel oo ummadaada ka mida rasuulka ilaahay oo ayaa kugu soo saliyey oo ku soo salaamay ayaa nebigu la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. maalinta qiyaamana nebigu ugu dhow waa kuu salligiisi badin jiray sala allahu calayhi wasalam. munaafiqna salliga nebigu maba badin karaba ilaa mu'min mooye. mu'min khaalisa oo saafi ah ayaa salliga nebiga badin kara, qof kale salliga nebiga badin kara ma leh. alxamdu lilaah yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula allah, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين. إلهنا أقوم هذينا إن شاء الله أمداح ذي أن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.